هذا الله كسو يريا دولة فدرالكا هي صوماليا وركن قرالكا هي كسو بحي حفيز كورباهن تاي مدشا مدني مدى بلا دريد إلوسو غابيو MMD أيا وحا لغويري هنغو واح مدشا مدني مدى بلا دريد إلوسو غابيو MMD وحا نسيدو أولا سعوني دواغيا دا عصوب إي مالمهان كسو يريا دولة فدرالكا هي صوماليا إيا قار كميدا بلا صوماليات Looguna geysanayo deegaano iyo dawlado jira oo ay listeen dad yow Soomaaliyeed isla markaana wada hadal kula jiray dawladda federaalka ee Soomaaliya markaanu aragnay ficilada kala qaybinta iyo u kala eexashada ku saleysan ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ay sameeyayso kuna sameeyayso beela Soomaaliyeed oo wada dhistay dawladda Soomaaliland markaanu aragnay faragelinta iyo dagaalka bareerka ah ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku wado dawladda Soomaaliland markaan u fiirsanay dhaqanada iyo hadalada xanafta leh ee maalin walba ka soo yeeraya wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi oo runtii hurinayay colaad sokeeye iyo isku dhac bulshada dhexdeeda waxaanu go'aansanay qodobadan hoos ku qoran إن آنو سي عدو عمبارين إنو تلابوين كقلدن إي أي قادي دولة فدرال كاي سوماليا إي كوة چهان أرنتا باريغا دولة سومالي لان لابا وحانو دولة فدرال كاي سوماليا إي مدحوينها فدرال كاي سوماليا حسن شيخ محمود آنو حسوسنين إن باشا ديري أي تهي كوي دورتي إي سبب وها إنو كورسيغا مرلماد ويمادو waxaa la yaab ku noqotay dagaalka sida gaarka ah oo madaxweynaha Soomaaliya ugu soo qaaday iyo xukuumadiisu ay ugu soo qaadeen Soomaaliland waxaanu madaxweynaha iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu digaynaa inay faragelinta xasarada ka abuurayaan deegaano nabad ah iyo dadyow Soomaaliyeed oo wax wada lahaa heshiisna ku aha dawladda Soomaaliland sidoo kalena dawladda Soomaaliya waxaanu u xasuusineynaa hadii dalkani beela u qaybsamayo beel waliba ay maamul ay yeelanayso in beesha dir ay degto inta badan gobolada dalka isla markaana beeshu ku tashan doonto dhaqanka ay wado dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu dambayn waxaanu baaq u direynaa dadka mas'uuliyiinta ah ee ku jira dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka soo jeeda beesha dir inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo jawaab u noqon doona duulaanka lagu soo qaaday dawladda Soomaaliland guud ahaan beesha direed warkan qoraalka ayaa waxaa ku saxnaa gudoomiyaha madasha midnimada beelaha direed Injineer Cabdi Fataax Haaji Buuxe Umar Cali Bulsha TV.